Cali waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dil kas ah iyo dhaawac adigoo si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wade mooto bajaaj isla markaana aad dhaawacday dhibane Cali Xaashim Mataan dembigaas oo ka dhacay degmada Hodan taariikhdu markay ahayd 8-dii bishaan 5-aad 2019 halkan waxaa ka furmay eed ka dhan ah dable police Cali Maxamuud Maxamed waxa gacantiisa ku baxay Allaha uu xariistay Cabdirasaaq Yuusuf Guure 8-dii bishaan waxa uu ka mid ahaa wadayaasha mootooyinka bajaajta waxa sidoo kale halkan jooga dhibana Cali Xaashim Mataan oo isna ahaa sariflo ku dhaawacmay xabad dhexmartay marxuumka marqaatiyaal ay shaqo wadaag ahaayeen eedaysanaha ayaa la dhageystay iyo baarihii kiiska si isku mid ah ayaa loo dhaariyay waxaana dhamaan dhinacyada dacwada ay weydiiyeen su'aalo habraaca sharciga ay tilmaamayaan may Soomaalinimo iyo buliisnimo iyo shaqadeedii la idmaday waa Muumin Xuseen Cabdullaahi ku xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida ayaa tilmaamay in uu eedaysanaha kulmiyay dhamaan astaamaha tilmaamaya dilku talagala dimbiga halkaas ka dhacay waa dimbi ulakac ulakac markii la yiraahdo waxa la fiirinaa kow qofka falka geystay ma qof xanuunsan oo waalan oo waxba loo qorina mise waa qof iyo hadaba mudan gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh waxa xaqiiqa in eedaysan Cali Maxamuud Axmed uu yahay qof iyo maskax ahaan jir ahaan u dhameystiran oo wax xanuun aan qabin oo si ma taqaana kasdar yaani aan ma taqaana waali wax uga dhaceen oo san ahayn uu yahay qof isagoo fiyo fal geystay qof iyo abuu aha aalad wax dhisho isticmaalay waxa ka dhashay ma taqaana oo ka cad ka yimid halkaas dhimasho xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo ciqaab u dhiganto qodobada ay ku soo eedeen kiiska sida uu xeerlaaliyi igoo riyay cadeeyay marka la eego marqaatiyalkii maxkamadda loo dhageystay qiraalkiisi iyo cadeymi aan maxkamadda hor keenay waa dambi ku cad in uu kas u dilay waxa intaa dheer nin booliis u ahaa oo umada amnigeedii nabadgelyo lagu aaminay isagu inuu dilo ku kibro wax dhaaf waa xaaraan canshuurtii laga qaaday shacabka ayay ku nool yihiin in dad baa qof baa saaka soo shaqatay mooto bajaaj wataa ilmu u soo shaqatay reer meydkooda in loo geeyo xaq uma laha oo weliba kii mushaarka ay siinayeen uu dilo waa nasiib darro shacabka haysata sidaa darteed waxaan maxkamadda weydiisanaa in la ciqaabo oo diltoogashaa lagu ciqaabo abukaate xasan cabdulla faryara ayaa ku dooday in eedaysanaha uu ku jiray waajibaad qaran sidaas darteed uu maxkamadda weydiistay inay bixiyaan magta eedaysanaha taliska booliska waajibkiisu gudanayay mise hooyadiisu u shaqeynayay waajibkiisu gudanayay sidaa darteed maxkamaddu waxaan codsanayaa ciidanka booliska soomaaliyeed ay ku xukunto diyadii ninka ciidanka booliska soomaaliyeed waa in lagu xukumaa diyadii marxuum Cabdirasaaq Xaashim Guure diyadiisa in ciidanka booliska soomaaliyeed lagu xukumaa kabacdina askariga loo aqoonsado dembiile aan loo aqoonsanin nin waajibkiisa gudanaya loo aqoonsado ka qaybgalayaasha dhageysiga dacwadda maalintan waxa ay ahaayeen ciidamo laga keenay fadhiyada iyo goobaha xaqiijinta baraha amniga caasimadda waxa ay u ahayd cashar waana ugu filan inay dhageystaan natiijada ciqaab ee ka dhalan karta daadinta dhiigga muwaadin aan waxba galabsan gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda oo qaatay saacado badan dhageysiga garmaqalka la xiriira eedaysane Cali Maxamuud Axmed intaas ayuu ku dhameystiran yahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto alaabaan xaristay waxaa mootadan wada ka ahaa Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wiil dhalinyaro ah waxaa isgooyska tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ku dilay alaabaan xaristay dabna ka tirsan booliska Soomaaliya oo halkaasi ilaala ka hayay 8-dii bishaan aynu ku jirno ee sanadkan maxkamadintiisa darajada koowaad ayaa maanta halkan lagu soo gabagabeeyey Cabdiqaadir Cisse warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho.